gudeeyo dibadba sharcina weynu isoo tegi doonaa wixii aada samaysaane xumaanana waxba ha naga siininaa qofowna waxbaha naga siin laakiinse waxaad ogaataa waa la noolaan doonaa beri iyo saaha dambeya maantaba qof naga lumaya iyo shakhsi naga lumaya iyo koox naga lumisa waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaanay jirayn inaanu qofna hoosu hadlayn qofna isagoo cadaaladdara ka wada ummada dhexdeeda oo nagu tumanay sharaftaydii iyo bilo-aadannimadeedii iyo diintayadii iyo dhaqankeygii iyo nasabkeygii iyo hantidaydii iyo sharaftaydii iyo ciiddayadii in aanu noo sheerin karayn qofkaasi cadaaladda waxay tahay oonu dulmudgiisa cadaaladda iga dhigeyn oonu igu odranayn hoosu hadla hoosu hadla hoosu hadla wallahi inaan hoosoo loo hadlayn oon la aamusay shasi iyo shakhsi bay noqon bayooanugu ahay khaliif cabdi sheekh maxamuud ismaaciil waxaana walaalanahay maxamed cabdi sheekh maxamuud ismaaciil oo loo yaqaano maxamed elig waana mulkiilaha m m t v haddii aan duluucda hadalkeyga u dhaadhaco arinta maxamed cabdi sheekh maxamuud iyo m m t v uu ka yahay mulkiile ayaan rabaa inaan ka hadlo anigiyo qoyskeyguba ugu horayn arinta maamed sifo sharci ah looma marin waxaana caddaynu aha arrimahan lagu sameeyey amba sida uxu dheceen maxamed horta waxa loo geystay jirdil baa loo geystay waxaa waxyeele laga soo gaarsiiyey mergiga iyo madaxa hantidiisiina waa la burburiyey waxaa kaloo la geeyey maxkamad na nagu sheegay inay milatariga tahay oo iyaduna sharci darar karo kala ah amba تلسك جود عيدا كا أبو سارد قاشر أنت صنم قلني إذا لفت دون شرع درك ما دام أو أن شرع الله مرين حرج محمد يمهر الديسة إم كان وح الله وضع شرع درك عليه وح أنا وكل قلني دون إني مدي سماري لان إلا وضع الله إلا وداعي إيدك لم تلسي <applause> لاص <applause> النعاء إلى ودليه هاي وح أنا أقولني إنه محمد وأفتوبين يهاي qolo shufta ah oo labo sanadood daba socotay oo baasaaburo ajanebi ana haysta waxaana weeyi qofka hogaamiye u ah qoladaa shuftada ah nin nidaamka dowladnimada iyo sharciga iyo kala dambeynta somalilan ku xadgudbaya oo magiciisana la hahdo mustafe waxaana wataa tiim kale oo ajanebi ah oo waddanka dibaddiisa ka yimid waxaa loo soo joogey annagoo qoyska ah iyo maxamed oo gaar ahba una ninkaasi si shakhsiyana maxamed u daba socoday oo ugu daba shaqeynayy u raadsanayey ugu tacadinayey ugu hanjabayey ula soo hadlayey aniga oo maraykan kula nool oo isku sharci aanu haysano uonu labo magaalo kala deganahay ayuu intuu taleefon ii soo diro ayuu ii hanjabi jiray oo walaalkii caayi jiray oo tvgiisi hantidiisa caayi jiray oo qoyskayga caayi jiray in badan buu aniga talefon ninkaasi i soo diray maxamedna bishii marj waxa uu la soo hadlay lix iyo labaatan daqiiqadood ayuu la soo hadlay isagoo u hanjabaya oo caayaya oo ku tacadinaya oo si beersanay hadlaya haddaba haddan hadalkiisa ninkaan soo koobo waxaan meeshan taallaa ninkaasi horta koo nin ajanebigu hye wadanka marayika ku nool dowladda somalilandna umuu shaqayney oxilumuu ahay siaiga

wuuna igaranayaa anna waan garanayaa taleefonkeygana u iga soo wacayay waanu i caayey waanuu aflagaadiinayy anigii qoyskeygeyba iyo walaalkayba iyo hantidiisa halkanu isla tegino iyo nidaamka iyo sharciga ayaan noo garnaqi doona isaga iyo tiimkiisaba waxa intaa dheer aan jecelahay oo qodobka labaad noqonaysa maxamed waxaa kaloo haysta qolo kale oo xukuumadda shaarkeeda ku shaqaysta oo weliba hoggaamiye u yahay maxamed muuse biixi oo aniga oo khaliif cabdi sheikh maxamuuda ayaa waxaan u soo taagnaa maxamed muuse biixi oo site baastoolad oo walaalkay xafiiskiisa nagu soo galay oo weliba tacadinaya oo hantabayaa oo wuxuu doono ku hadlayaa oo aan waxba qarsanayn oo weliba wataa boorigaadhadiisii gaarkahaana wata oo hoosta ay ku sugayaan anigu waan weydiiyey ujeedada uu leeyahay laakiin imuu jawaabin lakiin waxaan shaahiduhaa inuu baasdawlada watay oo weliba tusayey uo halka la soo taagna isagoo tacadi wada amaradii iyo fiyogii markii uu la soo gelayey duubeysayna way taalaa waxaanay hayd bishii noembar waxaanay hayd bishii noembar waxa kale oo iyaduna intaa dheer oo halkana ku caddaynaya toddobio tobankii bishii deembar inuu maamed muse bii abdi uu maamed akiisa soo araacayey ilaa iyo antii aai ia o saakibakiabi iagood ayaa akirii wuuuka helay abaaaa aii ayuu ku ogaaday inuu oogo maamed ia goobtii meeudhoinu imid ayaa intwu odankarii ambaa daim mrka hidhaado amb ai hau socdo amba boorgaadiis hawate int uyimid maamed ayuu wixii u u ku odran karayey ayuu ku yidhi oo wax walba leh oo caddayn leh oo markhaati leh oo goobtiian la garanayo markuu iimanyu raadinayay markhaatina wey leedahay weliba sidaa ay tahay <imitation> karidii muhana boorigaadhadiisii dadkiisa khaaska ayuu watey haddaba meesha waxaa taalla oo macnaha arinta socota ee maxamed lagu daba socdo ee shaksiyaddiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo biloaadanimadiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa iyo qoyskiisa uu maxamed nabad kaga laayahay isagoo somalilan intaa kudhex leekaaday oo ku dhex koray oo wax ku bartay oo habeen meeluga dhixin oo shan caruura ku dhalay oo ku dhex shaqaystay oo shaqaale maamulo sharaf leh oo la wada garanayo oo aabihii la garanayo oo adeerkii agaranao ooamilkiisa la garanayo nasab hadday noqoto wuula dhashay yuusuf krx buu la dhashay cabdi kirix buu la dhashay siciid sheekhbuu la dhashay xuseen sheekh buu la dhashay haddii maanta laisweyddiiyo waa dadka la wada ogyahay taarikhaan waxay tahay annagu meel walba waanu marnay oo wanaag aanu gu gaarinay qoysas fara badan baan u tagnay dadkii aabbaha yaqaanay ee dadnimada iyo dhaqanku wuxuu ahaa iyo bilaaadamnimada gerine waan radsanay qof kastaa wuxuu nagula tariyey oo uu noo sheegay in aanu samirnon dul qaadanno laakiin sanadkii hore markiina nagu tumanayey ee cadaaladaradu nagu dhada waanu dulqaadanay waanu aamusnay waanu xushoonnay laiinse maanta waay taagantahay in maamed muse bi u anaka ganasiga yaga dediisso hubsiasoo galo ooborga inuuna raadsado oo unagu aadi waliba noo sheego innana xurayo oonana dilayo oo lana layna wabananaga arsan in dad shiftah uu isagu la shaqaynayo oosogyihiin intuu noo soo maro shaar dowladeed inay nagu soo weeraraan ganacsigeega iyo hantideeda iyo sharafteeda dadnimadeeda haddaba hadalkaad aan soo koobey waxaan u sheegayaa madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka somalilan mudane muuse biixi cabdi xildiid arintaa iyada ah ee lagugu sheegay in dowlad loo shaqaynayo iyadoo dad shakhsiyaadoo gaaraa leeyihiin oo ay taleefonno noo soo dirayeen iyadoo axil aanad u diran

waxaa kaloo ku xiga inaan ka aga maxamed muuse bixi oo isaguna si gaara dad gaarana la shaqaysanaya si gaarana maxamed u soo weeraraya si guudna u soo weeraraya qoyska iyo hantidiisaba haddaba dowladda somalila waxaanu uga fadhinna dowladnimadii la wada lahaa ee la wadaagayey ee la wada dhistay ee qof iyo qoys iyo qoomiyadda mataraysay sakhiir iyo kabiir gabadh nin cid walba matelise la wada lahaa waxaan uga fadhinaa in sharcigii iyo nidaamkii dowladnima dib loo soo celiyo oo arintayadaa sifo sharcii daray ku socotaaye oo shakhsiyaadbaa wadaeh dib loogu soo noqdo oo dib loo ego maanta haddaan hadalka soo koobo anigoo khaliif cabdisheekh maxamuuda ahna maxamed cabdisheekh maxamuud maxamed ilig walaalkii waxaan halkaa ka caddaynaya godobta maxamed iyo dhibtaa maamed inaan lagu lahayn dawladda jamhuuriyadda somalilan ee uu ka mas-uulkii yahay mudane muse biixi cabdi xildiid ee ay leeyihiin godobteeda iyo dhibteeda ay wadaan ninkaa laleeyahay mustafa iyo kooxdiisa janabiga ee baasaaboorda sidata ee ilaa marayan anigoo muwaadin iisoo hanjamayey maantana tay sameeyeen la wada arkayo iyo maxamed musebiixi cabdi iyo kooxdiisaa wato oo si shaksiga u socda oo gaara oo dad gaara la shaqaysanaya oo weliba maxamed iyo hantidiisa iyo sharaftiisa iyo ta qoyskaygaba duulnimaad ku ah oon murkhaati hayno oon kamarada hayno oon caddayntii hayno oona soo raadsanayo waxaan leeyahay hadaba dadkaasa waad isogtihiin wixii meeshaa ka soo baxa ee cadaalad daraa eed waddaan hadday idin wanaagsan tahay iyo hadday idin xun tahay gudaeyo dibadba sharcina weynu isoo tegi doonaa wixii aada samaysaanay xumaanana waxba ha naga siininaa qofowna waxba ha naga siinin laakiinse waxaad ogaataa waa la noolaan doonaa berii iyo saaha dambiya maantaba qof naga lumaya iyo shaksi naga lumaya iyo koox naga lumisa waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaanay jirayn inaanu qofna hoosu hadlayn